ururka dhalinyarada ee cafaariigsi ayaa waxa ay shaada sharaf ku maamuuseen agaasimaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirisaaq Cismaan Maxamed munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta ay ururka cafaariigsi ku leeyihiin caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa lagu guddoonsiiyey shaada sharaftaasi oo agaasimaha looga mahadceliyay sida wanaagsan ee telefishinku ula shaqeeyo ururka dhalinyarada ee cafaariigsi waxaana shaada sharaftaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada 26ka Juun ee magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha ururka cafaariigsi. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Mubaarak Haashi oo ah guddoomiyaha ururka cafaariigsi iyo guddoomiyaha degmada 26ka Juun. waxaana sheegeen in shaada sharaftan qiimaha leh waxaan ku maamuusi doonaa agaasimaha TV-ga qaranka mudane Cabdisaaq Cismaan oo runtii door muhiima ka qaata activity-yada iyo howl socodsiinta dailiga ah ee ururka cafaariigsi uu qabto. Agaasime, waan kugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waanan ku maamuusaynaa intaa iyo inka badanba. Waad nagu leedahay, aad iyo aad baad umahadsantahay mudane agaasime. Inaan ogaasimaha jecel dhalinyarada inta guud ka shaqeynaya ee dadkooda ugu shaqeynaya filantariga inuu isaguna garab istaago mudane agaasime, aad baad umahadsantahay. Waan kugu ducaynaynaa sida wanaagsan ee dhalinyartaad u garab qabanaysaan si ay ugu soo gudbiyaan baahiyahooga dadka codkooga una baahin, sida dadka xanuunsanaya, dadka dhibarka qabo kale. Runtii ururka hadidan iyo hadidka badan baad ku leedahay. Muhiimaddu waxa weeye inaanu ku xusno oo lagu xuso oo maalintaada la weyneeyo insha allah agaasime, oo waqtigaana qori doona tallaabadan tallaabad ka qori doona insha allah. Cabdirisaaq Cismaan Maxamed, agaasimaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa ururka cafaariigsi uga mahad celiyey shahaada sharaftani ay ku maamuuseen, isagoo sheegay in telefishinka qaranka Soomaaliland howlwadeenadiisu ay mar walba diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ururada maxalliga ah, gaar ahaana ururka cafaariigsi oo uu tilmaamay inay guteen ka telefishin ahaan howl qaran ahaan saarnayd. Shahaadaanu guddoomiyeyna anigoo keliya maaha telefishinka qaranka Soomaaliland oo dhan, howlwadeenadooda ninka warka akhriyay, ka gudbinaya, ka dhidgareynaya, ka gudbinaya arrimaha bulshada ku saabsan cid kastoo ka shaqeynaysa shahaaday wadan leeyihiin runtii weeye oon leeyahay inaad garataan idin kuna dhiirigelin howlwadeenadaasi annagaba iyo institutionkaba ay u tahayo aad baan idigu mahadcelinayaa. Runtii shaqada aad haysaan marka loo eego waa shaqadii saxaafaddu ay qaban lahayd, oo saxaafaddu markeeda horeyba tahayba codka dadkan codka lahayn voiceless-ka in la gudbiyo mihnadaheeda ku jirta, idinkuna kuwaad ka shaqeynaysa inaad bulshadii soo gaarsiisaan dadkii aan hadlaynin ee sida guddoomiyuhu tilmaamay, ama dhimir haadaan, ama danyari haadaan, ama ha ahaadaan. Marka shaqadaasi oo shaqadii wasaaradda ah inaad haddana nagu garataan oo waajibkayga ahayd marka horeba inaan gudbino, idinku aad noga dheereyseen oo nala qabateen. Runtii wax lagu farxo weeye in tiran oo dhalinyara oo daa ahaan arday jaamacadeeda oo guddoomiyahaadi ka mid ahaadee aad isku wada jirtaan inaad haddana runtii garataan inaad ummadiinnii iyo qarankiinnii si lacag la'aan ugu shaqeysaan. Qof wuxuu ku weydiinayaa meesha marka wax la qabanaya maxaynu ka faa'iidaynaa, laakiin idinku inaad idinkiinta ahaan inta wax iska ururina aynu gelino waa arrinta maanta halka aad soo gaarsiisay. Marba idin guriga inta laega maanta aan soo kormeeraya qaybo walbala aydaan ku jirin, marba mabaarig markaan guraysan isku nimi meel yaroo maayrko markaa la doorinno caw yar ku fadhiya filinka dhugmatariga maqsin yar ugu horeyn aan ogaa. Marka hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, hadday maayirka tahay, hadday qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tahay, hadday wasaaradda warfaafinta salaam calaykum hore ka mid tahay wasaaradda, runtii intii uu joogay in arrimaha aada looga shaqeeya tahayba dhammaantoodba iyo wasiirada halkan idigu soo booqanaya maanta mar iyo laba haddaydan warka ku jirin toddobaadkii, laba jeer haddaydan ku jirin toddobaad kastaba oo ku jirtaan dhacdo wareed oo aad qabateen ama ummad wax gaarsiiya ama ummad wax u gudbiya, duurkii aad ka qaateen suuqa waaheen waa nimi guddoomiye u sheegaya waynu ogeyn idinkoo ardayo oo arday kale idigu dayanayso. Runtii annaga waajibna saaran ka telefishin ahaan inaan waaxdeeda ka qaadano, laakiin idinkana haddii alla yidhaahdo markay gaadho shahaado iyo maamuus iyo xolba waanu diyaarin doona waad naga dheereyso, laakiin cidda xaq maanta ula shahaado inaan siino inaan u gudbino ururkiina heda inaan oran mahadsantiin shaqadii saxaafaddu qaban lahayd qaybteed baad haysaan, shaqadii qaranku qaban lahaa qaybteedii kalead haysaan. Waanan iminkana idinga mahadcelinaya, dibna waan idinga mahadcelin doonaa inshaallah. Aad iyo aad baa mahadsantiin.